waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka fahanka farsamada oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Jowhar. Barnaamijka fahanka farsamada alaab waxaan ku soo qaadanaa farsamada noocyadeeda kala duwan. Maanta waxaan ku soo wareysan ama wareysan la yeelan doonaa mid ka mid ah farsamayaqaanada magaalada Jowhar, farsamooyinkii aad soo dhegaystay ama aad soo aragteen farsamo ka dugan daawasho haboon. Masha Allah, waad mahadsantihiin maadaama xarunteeda igu soo booqateen. Masha Allah, maanta waa maalin farxad leh. Masha Allah, waa maalin igu weyn. Maanta xarunteeda waxaa imaatay City oo booqasho igu soo sida alaabaha oo ma aragtay farsamada oo kala duwan. Masha Allah, waa farsamo waaye midaan aan hayno. Waa alaabihii oo ma aragtay oo jiifka makiinadii aan ku diyaarinayni waaye, hadday noqoto sida albaabada oo kale, hadday noqoto sida ma aragtay taawlada la jeexayo, intaba ma aragtay farsamo ayu nooc ayaan ku qabanaya horta makiintan, sida alaabta kaliyaad ma aha, sida dhismaha oo guryaha oo kale, sida albaabadaha oo la giiraayo, sida albaabadaha esterka oo koobi aan ka sameynayno, oo qofka macaamiishiisa oo loogu diyaarinayo wixii markaas dhisma oo gurigiisa aga soo heray, hadday noqoto taawlo, hadday noqoto kumasaato, intaba waa ku diyaarinaa makiintan. Markii laga soo tago makiinta waxyaabaha meeshan ama xaruntan lagu farsameeyo waxaa ka mid ah oo ay bulshadan ay jeceshahay? Waxaa ka mid ah bulshada jeceshahay sida horta alaabaha oo jiifka oo sida aroosyada awalan, midda labaadna sida dhismaha oo kale, dadka guryaha dhisanayo hadday noqoto albaab, hadday noqoto dariisho, hadday noqoto albaabada waxaa jira koobi ah oo ma aragtay oo sida esterka oo kale aan u sameyno waa jirtaa. Marka Masha Allah, ismarka waxaa qalabka aroosaadka aad sameysaan ama qalab imika inta ku farsamaysanya dalab dadka idinku qaataan oo idinka dalbada? Haa, labadaba dad dalab keesta waa jiraa, midna anaga sameyna waa jirtaa oo dadka ay qaataan, laakiin waxaa badan dalabka badan oo ma aragtay oo qofka oo keesanayo sida nashqadoo kale oo kuu keena saan ii samee waa sameynaya. Markiin diyaarino markaas kadib hadduu arko oo qanciso markaasaan lacagta qaadana. Marka meel suuq geema jirtaa qalabka asmeysiin fadhiyada sida aroosada kaleeto? Haa, si fiican waa jirtaa, sida ma aragtay jallaqsi oo kale waa xarun oo ku taalo, sida buurburto oo kale sidoo kale xarun oo ku taalo, hadday noqoto sida ma aragtay baldahan sida Cali Waraabi oo kale, Moora Jiid oo kale, xarumo badan ilaa Qalimo xarumaan ku leenahay. Haddaan dib u soo noqdo agabka xafiisaadka si fiican, sida ma aragtay xafiisada qalabeynta oo kale sida shelfiska oo kale, hadday noqoto sida oo ma aragtay alaabaha oo iskuulka oo ma aragtay sida kuraasta iyo miisaska oo kale, intaba waa sameynaya. Marka farsamadan waqtiga meeshan xarunta ay furan tahay daawadaas ku daawanaya? Masha Allah, wallahi meeshan horta waxay furan tahay 12 sano furan tahay meeshaan, sababtoo ah waxaan bilaabnay 2010-kii ay furan tahay. Haa, Masha Allah, waxaana ka baxay dalab badana ka baxay oo maanta oo ilmihii oo lagu dhalay Masha Allah maanta guur ku dhow. Marka qalabka aroosaadka meeshaan lagu farsameeyo qalab naqshad walba wixii hadda cusub casriga cusub laga helo ma jiraa? Waa jiraa, shadihii hore ku yaadi waa jiraa. Haa, waa jiraa, sida ma aragtay alaabaha hadda waxaan u badannahay oo Turkiga oo koobi ah oo aan ka sameyno lafta alaabtii Turkiga koobi ah sameysana aan sameynina. Haa, oo orijinaalkii iyadoo koobi ah aan sameynina, alaabaha lafta aan ka sameyna. Maanta waqtiga ay shaqadan socoto marka meeshaan ama la iibsado alaabtan fadhiyada aroosyada waa waqtina? Wallahi, xilliga oo jiilaalka hadda aan ku jirno ma aragtay aada lagu jecel yahay alaabaha, inta badan ziyaada waay maalintii oo kale 3-4 waa bixiye oo jiif.
majirtaa wax inta la qaatay qofkii dib ugu soo celiyay way afacwaaye maya shooyin waxaa soo jeeday maya maya taas ma arkin laakiin waa aragnay iyadoo nashqad ba nashqada ka dambeyso in nashqadii oo kuu la qaatay oo midii ka dambeysay oo kale oo dadka aynu dib noogu soo celiyaan ay dhahaan ma aragta nashqadaan hadda socdaan rabnaa waa sameynay ma aragtay wax liiraad ficil khair midaas aan ka celinaynaa alaabta ay dalbata markaas aan siinaynaa taasna dadka kulli iyadana aa u baahanahay si qaadanayo marka alaabo LS ma jirtaa oo wixii inta la keenay dadba waxa jira kisto ay helaan qalabkii iyaga intii iska soo bedelaan qalabka la qaadanayo wax isbedel ma jiraan waa jiraan inta badan buux waay waa la macaamilnaa dadka dad waxaa jira heer taag baraka ah dadka ma aragto isku hal ma ahan dad waxaa jira oo taag baraka oo sida alaabaha soo kale oo raqiiska ma aragto oo aad u daneynayo waa jiraan labadaba ma aragto waa la macaamilnaa ninka oo jeebka weynna waa la macaamilnaa ninka jeebka yarna waa la macaamilnaa marka maciishada la gado qiimaha bal maxaa wallaahi jeefka oo kale ma aragta oo midka oo hadda oo turkiga oo kale oo sameynun oo koobiga 300 ilaa 280 laba sheegiisa markii 3 shay oo yahayna 450 waaye midka kale oo ma aragta oo mustacmalka ah waa kale yahay mid waa 180 waa mid 120 waa adigu qiimaha ugu yar waa 120 marka jeefka macnaa si kala yihiin sidee u kala sareeyaan ese maxay u kala sareeyaan waxay u kala sareeyaan mar mooda la socdo cawada wixii dhalada lagu arko ayaa biri la sameeyaa meesha ma fahanta sawirkii lagu keenaa nashqadaana rabnaa qofka ugu leedahay anagana waa isku dayaynaa nashqadii inaan sameyno oo ku qasbannahay marka waxay ku kala duwan yihiin tan hadda iyo tan dambo anaha nashqadaas waaye sababtoo ah qofku wuxuu ku leeyahay aniga waxaan rabaa alaabta nuucan hadda socoto midii waa sameynaynaa waa lala heshiinaa taasoo kale tan dalabkoo kale 500 waa inta dalabka ah 500 oo dollar waaye oo qofka oo contract lala galaayo haddii iidii ay noqon wayso waa ka tagaysaa wax lacag laga qaadayo ma jiro wax ku qanciya lagu siinaa waa sidaas tan kalena ma aragtay oo heer taag barakada ana waa dadka hadba shay qofkii oo ma aragtay oo dhaqaale xum iska jiro oo guur laga sii rabo waa ixsaana u sameynaa marka disconti aan u sameynaa taasaa qof oo meesha imaaday oo noqonayo ma jiro qof kasta waa la qancinaa soo qoslaa hadduu ilaa yiraahdo shaqa diskont aan lehna ma soconaysa ha aad iyo aad marka adiga farsamadan yaa kugu dhaliyay inaad barato macalimiintaada adigu ku baray bal ka turxaan dhehe daawadaana ku daawanaya wallaahi farsamada horta aniga waxaa i baray walaalkayga aniga ugu habarta igu adeeg ah waa macalinkayga khadar ali yiraahda khadar cali maaru ana cabdiraxmaan cali maaru waa leedahaa ninkaasaa ma aragtay a igu dhiirageliyay anuu banoonile iska banoon iska dheelaayo maasha allah arday badanana ahayn oo hadda oo meel kale leh oo meel u furan tahay waxaa ka mid cabdiqaadir ciise jiiso waxaa ka mid axmed dey faracade waxaa ka mid ninka oo hadda ma aragtay oo xildhibaanka cumar gaabo waa ninka naga horeeyay oo farsamada anaga oo markaasi oo naaga horeeya xilligaas banooni aan dheeleyna asaga marka macalinkaasa ninkaasaa macalinkayga aan ildhashtay arday badanaasna soo leeliyay oo hadda magaalada oo nin weliba ma keeno oo u furan tahay oo ganacsi u furan tahay haa wallaahi waa horen kugu sheegay shaqsi ahaan shaqadan aniga waxaan bilaabay 1998 aan bilaabay oon ku jiro 1998 aan bilaabay wallaahi aniga qofka maskaxiyiin leh waay waa adiga muddo igu dheer aniga oon ku bartay waa 3 bil 3 bil maasha allah qofkii maskax fudud
marka qalab ahaan markii laga soo tago farsamada waxyaabaha lagu kabo ama lagu xiro ilaa waxa buufray leeyihiin wallahi inta badan waa ku sheegay waxay naaga timaada xamar ha gobolkan wuxuu ku tirsan yahay xamar uu ku tirsan yahay ha hadda daawadaha daawaniya baad ku salaasi alxamdulillah shaqada gacan ku soo wallaahi sariirta afar luq waaye markii total ahaan laga qabto xasho sariir oo kale waxaa geelayso hal iyo haaf oo taawle ah sariirta la yaqaano oo rasmiga marka sariiraha alwaaxda lagu sameynayo ma alwaax u kala dugana sida alwaaxda magac badan laga dhiso waa kaliin hadda tantan ugu tayada fiican waaye waxaa la yiraahdaa duumeza la yiraahdaa duumeza waa kan ugu tayada fiican waa mid ugu taya fiican duumeza la wax ugu tayada fiican waaye oo sariirta macnaha lagu helo waaye marka duumeza laga tago duumeza mid kale oo kaba ma jiraa marka waa jiraa duwa la yiraahdaa wuxuu taraayno malakaas qofka waa ku ciibowaysaa midkaas haddii ku samaysid sareera waa ku fishilmaysaa laba qof oo dagaal gali rabto ma celi karo midkaas dad macnaha xaajiyo gudanayo kaas ma celi karo marka alwaaxdan geege markii injag ay tahay markii qiyaanta ay tahay qiyaanka tan waxaa fiican oo anjaga fiican lagu shaqeeyo markii la yiraahdo midafa shaqo kale haddii lagu shaqeeyo dib markay u leersato alaabtii waa majeer baa galaya sareerahi laakiin tan maasha allah imaanaya ha marka haddan kasoo tagno alaabtan fadhiida waxaa jiro shaqooyin fara badan aa jiro oo qofka isaga oo la imaan karo adii marka farsamada marka laga soo tago farsamooyin kale ma jirta ha sida ganacsigoo kale oo ma aragta haddaba biibataa waxa iga furan horseed iga furan ani leeyahay marka ganacsigu waa fara badan yahay tan kaligaad ma la isku celino meel kasta lugaha ku jirto sida ma aragtay faryaamaha oo kale waa jirtaa sida oo guryaha oo kale ma aragtay qiimeyntooda sida oo dhismaha oo guriga lamiyeerigiisa xararkiisa inta galaysa inta waa la haya kor waa laga haya wallahi sariirta waxaa galayso labada sariir waxaa galayso miskii kiilo
كيلو مسمار هو كيلو مسمار سرير مركز مسمار كله استعمال جرام حجرة ما حجرة مد أو حجرة سفيتة أم كوكبينو أو كواتر اللي يرادو مد نساي واي وحن كوكبينا قربه يوم سمينا مركز حجرة كان مدك بحجرة دلنت مجرت دلنت أنت هل كان تيجي فرسما عاد برتي بوحواي أطلع برتي مقال بوحواي واجرا dan yar badana jirto oo ka qalin jibiyo magaalada kala galay oo shaqeysto inta wax oo inta wax ku bartaa waxa tiri ninka ugu hore ninka ugu masax soo saddex bilood ku baranay saddex bilood ku baranay shaqada kan oo masax aad ognaan waa adiga sanad iska dhameed kaas dalin baa waxa jirta wadanka ku tahriyo waxa leeyahay shaqo malaha waxa soo jeedinay ma kuwaas waxa u soo jeedina nin wali horta wadankiisa wax u dhaama male anigaan ii jeedid waa tahriib waa tahriib aniga waxaan aaday yemenan aaday yemen waa dhibaato mufantaad doonti dhibaat la kala kulmay hadii ka baxday dib kala oo waxa si jira oo tan doonta ka sii daran sida ma aragtay baawurta la raacayo kale waxa arkay baawur oo ma aragtay oo haaji 50 amal la ah aa waxa lagu saaraa 40 ama 50 ruux lagu saaraa darbaal lagu dhiibaa ha awoodeedana ma ahan marka hadii task si tagtid waxa ka sii daranbo dhinacyaha fiirina waxa leedahay aba intee jirta marka nin wali wadankiisa wax u dhaamo ma laha qofka waxa fiican aan dhalinyarada kula talinaa inay farsamo ay bartaan wadankooda beerahooda ay fashtaan oo ilaahay ay ka baxaan oo waalidiinta laga hor imaanin taasaan kula dardaarminaa nin waliba oo ma aragtay oo magaaladiisa uu ka shaqeysto waqtiyada marka doosoon xiliyada kulala shaqada aad u wanaagsan tahay bar loo shaqeeyay malab waxli marka taqriiban bishii aqbalan xaashii bilowga fadhi ama sariir masaxabo bishii oo kale fadhi ama sariir markii la waxayo adiga waa nasiib mar 10 guri oo ku gadmayso oo fadhigana sidii oo kale mar shana gadmayso macnaha suuqa marba nin walba calafkiisa u cunaa ila dhowr xaruna kala furan suuqa kaligay ma ka furni dhowr meel aan furan marka aniga bishii hadii wax ay gadmin 16 nasiibkeega intaas waa gadmin laakiin iyo xarun badan magaar ay furan tahay soo xarun buu soo farsamadeeda iyo qalab ay haysto marka wax daneenayo sunni imaanayo waa jira ha qofka ku imaanayo waa soo dhowr meel soo tagin kuma imaanayo fahantaa oo soo baayicin oo soo arkin marka nin waliba tayadiisa iyo farsamadiisa baa marka qofka farsamadiisa ay ku xiran tahay iyo alaabta uu sameynayo tayadeeda haddii garantii galgalan soo gaarin ugu dambeyn maxaad soo jeedinaa wallahi waxaan soo jeedinaa wallahi waxaan soo jeedinaa in oo ma aragtay ninka ragga sidiisa inuu wax barto ninka ragga inuu wax barto oo sababtoo ah ninkii qalin rabo qalinkiisa barto ninkii farsamo rabo farsamadiisa barto oo ma aragtay maalaha yacni oo qofka waqtiga uu ku dhumanin haddii uu qalin wax ku baranayo haddii xoog wax ku baranayo intaba ma aragtay waxaan ku soo gunaanudaa ninka ragga waa inuu xilfad lahaada uu ku shaqeysto hadda dib hadda u soo maray shaqadan kan haddii aan isaga ahayn shaqo ka soconaysa maya qofka ragga haddii isba kan xisaabtiisa iska seen wax u kala soconayo ma leh ilaa waxa lagu leeyahay albaab rabaa waxa lagu leeyahay cabir sida haddoo kale miraayaas u jabeyso adigii farsamo yaqaanaad tahay cabirkiina ma ka seesid waa dhibaatada weyn oo ugu jirta waa burusas qofka inta soo gashana mitirkiina ma yaqaano inta badan macalimiin ha sababto ah sida la miyeeri oo fuqay oo kale albaab la kabinayo oo kale intaba asu ku filan yahay marka waxaa la leeyahay shaqadaana rabnaa in ay qabatida la leeyahay marka shaqadii ma yaqaano marka mitirkii cabirkiisa ma yaqaano buriska inaa ugu jira haa ugu jira haa
barnaamijkii faanka farsamada oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Jowhar waa nagaynta barnaamijka alaab waxaan ku soo qaadanaa farsamada noocyadeeda kala duwan haddii ahaato dhismaha ayda nooc wax walba markaa farsamada ku saabsan barnaamijkan kiisi xiga waxaan idin leeyahay anigoo farsamayaqaanka hawsha gacmaha kula jiray nabadgelyo mahadsantahay.